kulanti waxaanu wanaagsan intaana daawanaysa idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warkii oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi RTN TV. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu bandhigayay gole lagu magacaabo golaha xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed; maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday eedeysane lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish; caalamkan waxaa ka mid ah qarax ka dhacay bannaanka safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Beijing ee dalkaasi China.